dhalinyarada ay weydiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer ku maray garoonka kubadda gacanta amaba kolayga ee magaalada berbera oo ay halkaasi ku ciyaarayaan laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada berbera. Is-udwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiinta kubadda kolayga ayaa kusoo dhaweeyey garoonkaasi, waxaana halkaasi uga mahadnaqeen socdaalka wagaasimaha iyo mas-uuliyiinta ay ku yimaadeen. Hadda wada socoteen ba halka waxa inooga socday koobkaas oo ay soo abaabuleen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda kolayga gobolka Saaxil, iyagoo ka duulaya inay kubadda kolaygu kor u kacdo oo ay meel sare gaadho. Waxaan halkan mahad uga gaara uga siinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga jamhuuriyadda Soomaaliland. Halkan afarka waxaad baa ku kulmayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdinaasir Yare oo halkan matalaya iminka xiriirka kubadda kolayga ee magaalada. Hawshan dhalinyaradu si wanaagsan bay soo abaabuleen, magaalo ahaan ayaa si wanaagsan bay soo abaabulay, anaguna waa iska dhabtarna waan la shaqaynay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha u baahan yahay garoonkani. Waxyaalahan iminka ballanqaadka ugu weyneen ugu horreeya samaynayna waxaa ka mid ah in garsoorka insha allah idiga taageeri doono haddii aad layidhaah, si loo helo garsoore waa garsoor wanaagsan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil haddii aad laydmo. Hadal badan runaa caawa oo kale waxaa soo xusuusanayaa sannadihii barisamaadkii oo habeenkii la ciyaari jiray basketka, xasuus weyn bay caawa oo kale ii tahay. Waxaanan u rajaynayaa dhalinyarada gobolka Saaxil inay basketka meel wanaagsan ka gaadhaan, waanan arkayaa sida ay ku socdaan. waxa kale oo aan doonayaa inaan xiriirka xasuusiyo, garsoor keliya uma baahneen, laakiin dhibaatooyinka ugu daran ee gobollada haysta waxaa ka mid ah macallimiinta. In xoogga la saareen macallimiin la traingareeyo, macallimiintaasi dabeetana ay aqoon transmit gareeyaan, ay usii gudbiyaan, u transfer gareeyaan ciyaartooyada insha allah. Waxaan aaminsanay baahida ugu weyni waa macallimiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ahaan ay ku dadaalayaan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen kubadaha kala duwan iyo sidoo kale wareegyada laga ciyaarayo gobollada dalka. waxa uu xusay in ay ahmiyad weyn siin doonaan kubadda kolayga. Aan kubadda kolayga ugu bishaarinayo in gobollada kooxahu ay ka jiraan oo dhan laga qaban doono horyaalkii kubadda kolayga Soomaaliland, iyadoo sanadkii hore aanu ka qabannay oo keliya kooxaha heerka koowaad ee caasimadda. waxaa fulin doona xiriirka kubadda kolayga Soomaaliland oo isagoo ay noo simaataan fulinta ciyaaraha kubadda kolayga dalka oo dhan. laakiin anagu wasaaradda waxaanu ka mas-uul nahay inaan u diyaarino qarashkii. waxaan ballan qaadaynaa saddex biloodka hore in laga qaban doono gobolka Saaxil horyaalkii kubadda cagta, horyaalkii kubadda kolayga, iyo orodadiiba. inagoo ka cararayna xilliga xagaaga ah in horyaalada oo dhammi ay ka qabsoomi doonaan orod shan kilomitira, tartanka horyaalka kubadda kolayga iyo tartanka horyaalka kubadda cagta. waxaa kaloon iyadana ballan qaadaynaa in ay horyaalka kubadda kolaygu ay ka qayb geli doonaan kooxda ku guuleysata champiyonka kubadda kolayga oo laga qaban doono waqti laga qaban doono champiyonkii kubadda cagta iyo orodada. waxaan odhan karaa qorshaha aanu sanadkan ku samaynayno ciyaaraha iyaga ee berbera lagu dejin doona inuu noqon doono mid ku filan dhammaan baahiyaha ciyaaraha. Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka.